كوميشنكي دورشوي كا سومالي لان ايا ماانتو مجالده بورا مككلا ديري شقالها يا عجبك يا عيدنك يا جديدك كهول جلي دونا وباها دوان جلين تعود بحياشة تاسو ماني تبريتها سيدير يا لباتك بشا كبلامي دون تقو دهان بديجانة دا سومالي لان وحانا مدش لغو كلي ديري شقالها يا عجبك كوبتور ها عفينك كوميشنكي دورشوي كا سومالي لان يا مامولك قبل كاودا وغارين كوميشنير عبد عزيز حرسي والسمو عافيين كوميشنك دورشوي كسومالي لان ايا كوبتك ولا دردار مشاقالها كاودا. بسم الله الرحمن الرحيم ما انت وبيش ديسمبر اي تهي تضبية لباتن وحانو هالكا نوچوغنا اينا نو قلدرنو دمان قاديد كا سيدا شاقالها ايا اقب كا ديوانقلين تعود بحياشا ايو قلبها يا دمان قوبه ديبادا كا مقالة دين بورمه sida la wada socoteen gobolka awdal waxa diwaan gelintu ay ka dhacaysaa 22 goobood 22 ka goobood 17 ka mid ah waxay ka baxsan yihiin magaalada Boorama 17 ka goobood oo ku kala yaala saddex degmo kale ee Lughaya Seyda iyo Baki ee saaka dhamaan halkan ay ka dhaqaaqeen gaadiidkii iyagoo sida qalabkii diwaan gelintii soo kale waxay qaadayaan shaqaalihii diwaan gelinta sameeyay sidoo kale qaar kood waxay qaadayaan shaqaalihii kormeerka ee u qaabilsana wixii cilado farsamo yimaada inay xaliyaan dhamaan gaadiidkaasi hadda ayay wada dhaqaaqayaan saaka waxaan insha Allah u rajaynaynaa in dhamaantoodba ay galabta ilaa caawa ay ku wada hooyan doonaan goobahoodii bari subaxdana 6da subaxnimo ay ka bilaabi doonaan shaqadii rasmiga ah ee diwaan gelinta sidaas ayaanu waxaan jecelnahay dhamaan degmooyinka iyo deegaanada ay shaqaalaha soo iman doonaan ee gaadiidkaasi ku soo wajahan yihiin inay dhalinyarada soo dhaweeyaan soo qurux badan wala shaqeeyaan dadkuna ay ka faa'iideystaan maalmaha loogu tala galay oo si wanaagsan oo degan oo xasiloon ay safafka u galaan isu diwaan galiyaan sida iyo insha Allah howlgal fiican iyo insha Allah ina saaka way bisha 17 December saay waxaanu diyaar u nahay inaan waan babaxno goobahi ka baxsanaa degmada Boorame ee gobolka Sirliya u dal insha Allah shaqaale iyo ciidan baa way ku soo socdaan baan leeyahay dadweynaha ay ku wajahan yihiin gaadiidkaas waxaanu idinku codsanaynaa inaad si wanaagsan u soo dhaweysaan lana shaqeeyaan waqtiga haysataan ciriiriga badan iska ilaaliya muddo ay nala joogayaan waqtigu waa la ino dheereeyay samirkaan ogaano wuxuu inagoo degan si wanaagsan ay noogu dhamaadaan anigu waxaan la dardaarmayaa darawalada gaadiidka wada shaqaalaha idin saaran hablaa idin saaran qarfaad maraysaan waa 17 goobood ay ka baxsanaa idin degmada inay Boorame marka inaad ka taxadirtaan wadidiina gaadiidka u fiirsataan aydan hareeraha eegin in Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgab idin ku geeyo goobihiinni Cabdirsaaq Cumar Miicad Awliyo telefishinka CPA Boorame واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها